سنتك أبو هريرة وأهم مساجد الأوكية لا أترنتو أي وحا أي ديغ فدريا أو راشرا سو غارسيا ذاتك ديرتا أكو دقان حافظها مقادة هرقي سقار كود ديغدان أو لوسو وكيشي شيخ آدن محمود حيري آدن سيرو أي فافاين كبحيي ديغداسي إيو سيدا لوسو أغاسمي إيو ذاتك لوغو تلقري سيغو غيست كرانا شاقي إني غارسيا دادي غاريا إلا شنية سقاشن قويس أو كميدا ذاتك ديرتا أكو دقان حافظها مقادة هرقي سا إلهي با محادلة محادورن إلهي با إسكالة waxaan ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa centerka Abu Hurayra saajidka weyn ee Toronto ku yaala oo runtii fidridan u soo diray dadkooda jilicsan halkan maanta 59 qoys raashinkood oo noqonaya 2700 kilogram ayaa lagu bixinayaa dad runtii jilicsan oo dadkii xaafada Hargeysa qayb ka mid ah ayaa lagu siinayaa waxaan runtii leenahay meesha ka soo saartay wax ka khayr badan ilaahay haydu ku bedelo wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu abdullahi ali ilmi iyo xasan abdullahi jiray oo anibkii soo diray oo ka wakiila centerka abu hurayra raashinkii soo dirteen badankiisii dadkan jilicsan baa loo qaybiyay wax yar oo kalena dad kale ayaa la gaarsiiyay halkan waa 59 qoys halkaaba qoyskiiba in dee ugu yaraan markay situation lagu sameeyo 5 qof u yahay kiloyadu waa 2700 kilo weeye aad iyo aad baan u mahadsantiin wajisaakumullaahu khayran dadkii deeqdaasi loo qaybiyay ayaa iyagu gurageystooda mahadnaq iyo ducada u diray dadkii iyagu soo gaarsiiyay raashinkaasi ee deeqdaasi u fidiyay anigoo ah Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan imaamkii masaajidka xaafadan shiidaha xaafadan oo dad iska jira sano dan yara u badan raashinkaasi fitrida si wanaagsan oo qiimo badan ayaa loo soo gaarsiiyey sheekh aadan sheekh aadan sirac jasaawallahu khayr ayaa waxa weyn raashinka loo soo wakiishay ee fitridana soo gaarsiiyey dadkaasi jilicsan ee halkaas aanu sidaas ayaa nagu qaybinay shan iyo sagaashanka qoys oo ah 2700 kilo si wanaagsan ayaa wax weyn dadkii loogu talagalay meeshaydu u gaaray dadkaas oo bixiyay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka abaal mariyo miisaanka xasanaadka ugu daro jazakumullahu khayr baraka marhamaan raxiin ilaahay khayr ha siiyo dadka baahan annagoo ah deeqdaana loo keenay aad baan ugu faraxsanahay waanuna u ducaynaynaa ilaahay ka abaaliyo waxa weeye ilaahay horta ha u gargaaro ummadiisa ilaahay u gargaaro abna soo kordhiyo waan ducaynaynaa intaayinka badanba waan ka sugaynaa si wanaagsan ba u dhacday dadkan waa dad masaakiina oo yaala sheedaha ku nool marka waa ducaynaynaa ilaahay jisaayigooda siiyo saakallah saakallah sheekh aadan siiro iyo ciddii soo bixisada waa ducaynaynaa